mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee kastamada warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen inuu kor u kacay labadii bilood ee ugu horreeyay sannadkani dhaqaalihii kastamada soo geli jiray ee marka loo eego sannadkii hore ee tegay 2017-ka iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa dakhligu guud ahaan waa mid kobac sameeyey muddadii gaabnayd ee aanu joognay agaasimayaasha iyadan iyo wasiirka horumarinta maaliyadduba kobac badan buu sameeyey bishii January iyo bisha February-ga maa uu dhaafay 116 buu ahaa kobaca dakhli ee bishii January iyo December inta u dhaxaysa 116 baxay kolka la barbar dhigo bishii January ee sanadkii horena in ka badan 102 iyo ahaa kobaca halkaa kasoo baxay way jiraan duruufo meelaha ay marmar ka yimaadaan oo ah hoos u dhacday laakiin guud ahaan 116 iyo kobaca dakhligu yahay bishanna waxaan filaynaa inuu bartii taagnaado ama uu ka kormaro wuxuu aad buu fiican yahay kama yara uu ka sarreeya sidii hore February 2017 iyo February 2018 haddaan isu eego wuxuu ka sarreeyaa imka February 2018 oo aan weli dhammaan waxaan rajaynayaa inuu 115 ama 20 uu ka bato bishii hore si fiican wuu socdaa waxaan odhan karaa si fiican buu ilaa imika dakhligu uu kordhaya shaqada dekadu si fiican bay socotaa waa buumid imika weli waxaan rajaynayaa bisha maarij inay noqoto kasii xawli badato saadaasha aanu hayno marka si fiican bay socotaa maasha allah ilaa waxaan rajaynayaa shaqada ilaahay nagu asturo shaqaduna si fiican usii socoto kastamka waxa u qabsoomay waxyaabo badan oo korokaca dakhliga iyo nidaamka shaqada ah waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa bishii 12-aad ee sanadkan ee 2017-kiina la dhaafay riboodka dakhliga ee hore yaalla wuxuu sheegayaa in bisha December dakhligu uu ahaa 12 bilyan iyo 600 milyan inuu ahaa dakhliga dowladda uga soo xerooday bisha December ee sanadkaa tegay gebagabadaha sanadkan cusub bishii 1-aad ee 2018 oo iyadana saafirkeedii aan diyaarinay wuxuu ahaa waa bisha January dhammaadkeedii 14 bilyan 200 iyo 500 December 11 bilyan buu ahaa January 14 bilyan buu noqday iyo 200 bishan labaad oo imika xisaabkeed tan aan samaynay ah oo maantana bisha 3-aad kow tahay wuxuu noqday 15 bilyan 19 bilyan halkaa waxaa ka muuqda bishii 12-aad oo 11 bilyan ahaa bishii 1-aad ee sanadkan oo 14 bilyan ahaa bishan labaad oo noqday 15 bilyan ganacsatada wax kala soo deetada kadib barbara ama wax ka kaleergareeya waxa weeyaan isbeddel wanaagsan baan ula kulanay dowladda iyo maamulkaba been wanaagsan may maana saasi wanaagsan baan wada shaqaynaynaa wax dhibaatihii ma jiraan idaacaddu sideediiba u socotaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa